jaamacadda Togdheer oo kamid ah hormuudka jaamacadaha dalka dhawaan ku guuleysatay inay noqoto jaamacadda kaliya ee Soomaaliland ku taala ee liisan sharci ka heshay urur kamid ah jaamacadaha adduunka ayaa tababar gaaban oo lagu dhisay aqoonta iyo xirfadaha kala duwan ee dhalinyarada magaalada Burco u soo xidhay 122 arday oo dhameystay xirfado kala duwan madasha xiritaanka tababaradani waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Togdheer iyo sidoo kale xubno kamid ah mas'uuliyiinta degmada iyo gobolka Togdheer waxaan ugu horeyn baalkaasi hadalka iska daba qaatay qaar kamid ah mas'uuliyiinta jaamacadda Togdheer ayagoona faahfaahiyay marxaladihi kala duwanaa ee soo mareen ardaydani runtii macalin Bashir waa macalin ma gudaya abaalkiisa waa macalinka kaliya ee aan motivation ka helo ugu 12 sano soo dhiganayay primary ilaa secondary ma arag macalinka motivation waan dhiirigelin iyo aqoon labadaba ugu siinaya marka lagu siinayo dhiirigelin aqoontina waad ka helaysaa maadada macalinka ku dhigaya waxa kaliya aan ninka u soo kacay weynaan macalinka si gaar ah aad ugu mahadnaqo runtii waa tababar qiimo badan qiimihiisana waxa ka turjumaya tirada ardayda fursad u heshay oo tirahan halkan fadhiya 122 arday oo hal training ka faa'iideystay runtii ma yara iyo tirada ardayda uu ka buuxsamay hoolka iyo halka ka noqday ee waqtiga kale lala balamay baan ka dareemi karnaa muhiimadda uu kooraskaasi lahaa ama short kooraskaasi uu lahaa short koorsidu waa inoo muhiim sidii mas'uuliyiintii iga horreysay ka dhawaajiyeen waayo waxay qayb ka yihiin oo ay kaabaan waxbarashada tooska ah ama digriiga tooska ah ama diblomka tooska ah ee ardaygu u qaato waxaan oran karaa jaacad Togdheer waxay jaacadii ugu horreysay Burco bartaa waxa loo yaqaan short courseska jaacada hore ma aqoon tirahana way koobnaayeen maantana waxa uu noqday shay qof waliba ogyahay muhiimadda uu leeyahay ardayga arday kasta oo u soo dhabaradeegay oo waqtigiisa huray maanta ayuu taagan yahay inuu mirihii iyo zaracii iyo beerashadii uu beertay inuu gurto maamaadi hore waxay ahayd man jadda wajad waman zaraca xasan qofku waxa alaalay wixii uu beerto ayuunbuu leeyahay waa idinku hambalyeynaynaa waana idinku bogaadinaya mar labaadka waxaanana runtii ducadii ardayda ducadii macalimiinta iyo hormuudyada kala duwan iyo mas-uuliyiintu ay ku biiriyeen macalinka ayaan ana idinkula biirinayaa waxaan leenahay macalinka waa mahadsan tahay waxaad gudatay waajib weyn oo bulsho iyo mid ummadeed baad gudatay aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale waxaana ay bogaadiyeen doorka ay horumarka bulshada kaga jirto jaamacadda weyn ee Togdheer University marka xiga waxaan aad ugu mahadcelinayaa jaamacadda Togdheer oo fursadan siisay ardayda gobolka oo ugu talagashay markaa inay kaga qayb qaadato horumarka bulshada jaamacaduhu qayb weyn bay ka yihiin horumarka bulshada run ahaantii marka jaamacadda ma mahadcelinayaa marka saddexaad waxaan aad ugu mahadcelinayaa ardayda u dhabar adeegay intii barnaamijku socday go'aankan ku qaatay inay barnaamijkan ka faa'iideystaan aad baan u mahadcelinayaa aad iyo aad baan u mahadsantihiin ilaa cilmigaadu ku anfaco waxaan ku soo baraarujinayaa jaamacadda in badan baa runtii aanu filinteer ku soo shaqeynayay maal iyo lacag iyo wax walba waan geliyay imigra waxaan diyaar u ahayn tii maskaxda aan idin train gareeyo waxaan diyaar u ahayn jaamacadaha imika aan academic skills-ka aad baan soo barto sida academic skills-ku waana taa ugu daran ee wadankeena haysata marka inaan kuwaas oo kale training idin ka siiyo insha allah waliba marka foundation-ka tiina baranaysaana jaamacad gashaan inaan maabin idin sameeyo waxyaabaa ka faa'iideysan kartaan skill kasta inta saacadood u baahan tihiin dabeetaraan eegno dhowr qof sambal laga qaado arday ku xidhma oo saacadiisa ka faa'iida time management-kiisa ka faa'iideysta iyo arday aan waxba ka faa'iideysan haday soo iska yimaado xiisadaha maalinta la yimaado uu 10 ka dhigta bal sidoo markay ka baxayaan ay u kala gartaan faa'iidadaas insha allah taana macallimiinta kala hadli doonaa dhowr jaamacadood baan doonayaan barnaamijka markan diyaar u noqdo insha allah la bilaabo ilaahay cilmiga aad qaadateen haydu ku anfaco insha allah taala waxa noqonaysaan kuwa horo socda kulli tababarka ama koorsooyinka gaagaaban aad qaadateen iyo faa'iidadeedii la idin soo baray dardaaran badan baa la idin ka siiyo halkan dee waa la idin kala hadlay inaad weelaysaan oo wixii dardaarana iyo tala qaadataan unba ugu muhiimsan kamaal xaaji cabdiraxmaan iyo cabdirsaaq baradho wararka telefishinka horyaal magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer